بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته. اذا الكلمه ميلا جوكتان كسو دواده مركله ايرو تي في وبرنامج غاره اون مانتا كغالي دونو سفر كا دوله غوبليت كا اودر ستيت اي كوتاغان دولوينها اس اس سي خاتومو هلكاسي او اي كهلن عسومد رنتي مالينكا مانتا او اه مالين وين او لو دبالدغيه سنه غولودي كسو وريغتي مالنتي غوني غوساتده ديغانادا لغا ساراي برنامجك أيانا ما أنتك أحد دونا رنتي وحنا يجو مرتيا أفيانكا جود أودل ستيت موفمنت منا دكتور عبد الرحيم دوكسية إيو هالجماعة سر إنجنير فايسل وسجن رنتي رير إس سي خاتمة وسجن رنتي عن هالكان شاشتنا كورس بين إن بدل هلا نع ورئيسي هالكان كليا لنا أخيرا تسولوين كديب وحن مركز دو كوا دوني نكسولويو دكتور دوكسية والور بحين كوابان نغسي وفتي غاسيو هقامينيو دكتور علي بحر هقاميا سراء ASM يو وفود دكالي اما سراكيش كالي لسعوطا قابكي هالكا يكو تغين يسابت يو تغين سودو. بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. مركو روح السلام يا بهدا تي فيغا ايرو تي في يو اغاسمياشي دي درق دادهيني مركو حيقوح السلام يا صاحبك ابوان قرين فيصل oo nin akhyaar oo muddo isla qaadanay amaaratin 2019kii meelaha adiga oo abroono saxafiyeen oo ku salaamaya salaanka bacdi faisal oo hadii aad su'aashan ka jawaabaad weydiisay ama xog yar oo kooban niga siiyo hoggaamiyaha sare ee ASM Audit State Movement Dr. Ali Bahar sidoo kale een gudoomiyaha een hoggaamiyaha siyaasada arimaha dibadda iyo ku xigeenka labaad oo ah maaragtay ee professor Imran ee saddexda sarkaal baa u baxay bartaayada iyagoo ka helay casuumaad rasmi ah ee madaxweynaha SSC Khatumo Mr. Fadhiye si ay ugala qayb qaataan farxadda sanad jirsatay inuu ugu hambalyeeyaan ugu barakeeyaan la soo noqoshada iyo gacan ku haynta ee dhulka SSC Khatumo taasoo de sanad ka hor gacanta lagala ama laga saaray qowleysatadii dhigacabka ahayd ee dhiga ku miiraysa shacabka reer SSC Khatumo sidaasay u tageen meesha iyada ee kulli meeshaana kulli kulamo badan waa ka dhici doonaan oo dhaafsisan hambalyada iyo bogaarinta dhaafsisan insha Allah ta'ala wixii xog ee dambe kasoo baxdana waa nila wadaagi doonaa waxa raacsanayaa hambalyada oo leeyahay maalintaas maalin la ilaawo karo maaha maalintaas waa maalin ummada Soomaaliyeed cid kasta u damqanaysa bulshada ku nool SSC Khatumo een ay la tiraysinaayeen waxa ku socday iyo hubka waaweyn ee Ruuse la dhacay iyadoo dhowr iyo toban sanana cashuurtooda la cunay een maalintaas waa maalin cid kasta oo damir leh oo damir Soomaaliyeed ku jira ku farxeen in iska dul qaadaan ma aragti dhigi cabti dul saarnayd meesha iyada marka Faisal waxa leeyahay hambalyaan ilaahay waxa leeyahay oo kale oo ugu daraya ee waqti kasta iyo goor kasta mar un bay bilaabmaa tiradu koob ay ka bilaabmataa imuhu maalin buu dhashaa dowladduna maalin baa la ayag leela marka maanta ha u arkina in ma aragtay dad yaroo iniga uniform qurux badan ama wax yaroo kale isku dabritay in ay iniga horeeyaan waa dhaafaysaan sababtoo ah daacad baad ka tihiin dhismaha dowladnimada ma aragtay goboleedka aad samaysateen waxa dhaafi doontaan oo britoole inigani lagu hiran doonaa sababtoo ah de ummadaha kale ama sida maamulka gooni goosatadu ikhlaas kama ahayn wada socodka ummada wada degan meesha khiyaana ku jirtay laakiin waxaan igu hambalyeynayaa beri ka maalin qora taariikhdu ha gasho maanta waxaa la arki doonaa iniga oo la leeyahay naga caawiya systemyada noocaas oo noo tirayn garaya dadka noocaas insha allahu tacaala wayahay aad baa maasato kugu soo noqon doonaa qareen Faisal sami soo dhowow adiguna runtii maanta waa maalin weyn reer SSC Khatumo ku weyn reen iyo farxad iyo dabaaldeg ayaa maanta laga sameeyay dhulweynaha Khatumo yacni runtii waxa maanta isku soo baxay madaxdii iyo shacabkii yacni runtii ku faraxsanaa ama ku dabaaldegayay maalinta aadka u weyn maalinta qiimaha ay u leedahay reer Khatumo SSC iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed bal wax nooga sheeg الحمد لله رب العالمين ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري وحلل عقدة من لساني يفقه قولي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته عيرتي في أقاسم فيصل أبروني
أفيان كود مامل كأودل ستيد تمام مدة سمارة دفرنتي رجالي دون تبا وحان ذلي حي مانون أكسن بعد هذا هدان كفا الله دا مالين تن شنية لباتن كأوغوس ليرا هدو مركة هروا مالين إلهي إلهي سبحانه وتعالى مالين سايا كميتا حي لكن أنا شخصيا وحانو أقعنا يوم الأكبر وأكرم مالين توينا كرامي تنبارو أقعنا وأنا مالين تأي قولي سفي أمدة سوماليا not only SEC ومالين تأو فشل مي أوقت عيد دستدي مبدئي فاسد كآه يصدني يصد حدا سنة للدعمين أي شاشيها إيه تواسيس تقون أقواسطة رها إسكك عشانيين ومالين تأقود كبير لقوه دي خطير يقوميسي شاشيها إيه سكوية انتبا ومالين تأي قوستين عدوغا أم حاردة إيه انت الله الباشا ومالين تأي كلافر مدين تواسيس تي إسو بحي ستي إنه يودن كسوماليك على قويان كليا وحا أخا سرير إسيسي إنه مالين تن عليستيقي سداد بلود أو دقاين وششيه نماء وأمحار نماء وعبه نماء هاي أي مركا وحان ربان لنا هذا مدى الصماليات انت وناقة شعل ومن لماذا شعل وشرف شعل وإسلام لماذا شعل وقرن لماذا شعل ومالنا يتهينا يميل فقرتان ومالين تي رتشادة غران لماذا يوضي شركة أمود الصوماليات لحل تشيي سادرادة ما أها مالين آنو كلين هاي أمود الصوماليات كليا وحانو ليرن هاي إن آنو أدقال لني أو آنو ديدني أو آنو كهرت لني طاقود كاز إذب تدرن تمن تدرن دول بيقى خصو علي أرحان كدرنا مركا أبرونا وحداد أوي ديسي مالين تاس كنتي ومالين أنا قوانا أمسانا هاي أصل كان مامولك إسيسي وحيو أستيان مالين تا إذا مدى إسيسي مالنت جوشة هذا هجاميه وفيلبير أن أركي ولاي هاي وحامد من كل مالنت جوشة مركا مالنت ثاني ومالنا يقول يستين أو أي خروم مرين أو أي عيد ذكرت عن قرن لماذا أمد الصوماليات يود شركة الحقيقية يمد لماذا لا نسوق بالجبيع وأفق عيد الله دراي قن وقصت هذه عنصرية هاي إيش الشيء هاي دبر كودين دون يود كأنك على جويا مركا أبسلوت لسيدا شكت وهاي هاي ما نتوكله إني حرمها إني ودولده ده حديث ودولده حسير لهيد إني لاس أنا وتجان وكل غيب قات عندك فسياها يوم دبل دجا محايا لي وحلا حضيت شيء أول لقب في شغل يجوا يقبل الحياة فما سنتي هاد بعض ما سنتهاي قرن فيصل وعم كوسون نقدونا دكسية أفين رنتي وحنو أركي إني مدح ذا إسم ومانت جوجا قبتي لوب هي goobti shahaadada oo ahayd meelihii ugu badnaa ee shacabkii reer SSC lagu gumaaday halkaas way markay fariin ka soo dirayeen fariintaasii waxay u socotay qaybna waxay ku socotay reer SSC qaatuma iyo hambalyo qaybna waxa loo soo diray reer Outer State halkaasii maxaa kaga baxay maxaa tan raacay saadigu Faisal waa maasantahay kulli madaxda joogta hadda laas aanad ku sugan meelo badan way mari doonaan xabaalahay mari doonaan ay u duceyn doonaan ma aragtay dadka oo ku dhaawacmay booqan doonaan meelo fara badan way mari doonaan oo ku ekaan maayaan taalada shahaadada taasi waa taa printa iyo hambalyada kulli deegaaba qaado gacmaha ku geey laakiin se waxaan dul istaagayaan xoojinaya printa dadkan ka soo jeedo ama gobolkan ka soo jeedo ree awdal ay u soo direy ay leeyihiin dhalinyar idinkoo kala badhukooga ka kiciyey قولي ستدا ولي بسان قبو اساسي خاتمو غربا بدن بك جرتي وخي لانت لوريني وحانو ملينيا حداي 10 غعمود يا 4 لغود كو عرريسي وحاو سو هره لغا يابا غعن يا حلو كلي ماركا ري اودل وما باهنا ان حلبن كي اساسي او كرا اي غشاي واخ كير باي كو قادنيسا سببتو اه برتا اي كو جبين هورتا برتا تهي ماركا واخ لا ري اودل 4 تي ني دخ جوغتي 4 تو شقيسا yin cabsi gelin iyo afarta baabuur ee isku eege magaalada gaafureegaysa yin cabsi gelin gacmihiinaad ku suuli kartaan waa sameyn kartaan inigaana ku xusnaan doona guusha moogti anuu waxa leeyahay oo dib istaagay mar labaad iyo mar saddexaad war meeshan iyada mar labaad yaa la tusi inaad raali ka tihiin goon goosadka oo wax la yiraahdo doorasho iyo waxyaabo noocaas ah inaad leeyihiin waxaas waa waxa iyo fiidiyowyada ay maaragtay ku tuugsi tagaan ama adduunka kaga qarafaystaan yiraahdaan dadkaas iyo intayadaas waa isku dhanno wax noocaas ah taasi waa taa Faisal waxaan leeyahay ree awdal waa u diyaarsan yihiin
إن هجوجيان احترام كايو هيان ما أرتي إن دبجليس كميش تشوك هجوجيان هجوجيان ونقولنا هاي سراكيشود واحد مش كتر سنة دوان نسوا عيان أرونا ولكن واحد قام هاي سو وروح نيجا ما بحنا وحوي يا وح فربضا نيجا ما بحنا وهذا يقعوس راعي سان كلي سكب حاضر هذا النبرتي وبيح واي قعدت كذا شقيسان أنت لو به يا أبو وين تا إن قلنا قادم ما يسو ريالي أو ريالي يعني. wax ka yar ma taqaana maalmo inagu qaadan mays nidu joogi maayaan bil ama labo maalmo inagu qaadan mays waayada waxay hayaan baba jirin baba marka farinta waxaan xoojinaya dhalinyarta waxaan leeyahay inta dabagaliska ah ee dhalinyar ku suntan waa ina saaxada kala baxdan oo kamaradaha soo hor istaagayaan iyo ay laanta ay ka sheekeynayaan iyo waxa weyn laga maqal karo ha weyn laga maqal kana aqalada kala baxban leh dhalinyarta leelan baan kaminnahay waa in dadka dhalinyarta ee farinta ku socotay damiirka nooli waa in aqalada ugu daataan dhalinyarta laftooda ha waa in laga suuliya magac la yiraahdo inkastoo hadda waad ogtahay wax xalan la yiraahdo ka taagan oo isna leedahay meesha ma jiro ee hadalkaadkeegu waa gaabtay laakiin waxa jira in meelaha hoteelada ay dhalinyaro iska duubaan yiraahdaan door shaqalena maxayba ka midnahay kuwa waxa leeyahay waa in taarkadkiina kowaad noqdaan isna ka hor intaas aan duraya farinta ee Faisal waa hagaag een wad maasan tahay mar kale een is sami adan ku soo noqonaya runtii dhawaan waxaan arkaynaa asbuucyada weydartay ninka hoggaamiya maamulka la baxay Somaliland ama gooni goosatada Muuse Biixi oo isku dayay inuu gaafareego gobolada bariga qayb ka mid ah runtii dad badan oo Soomaaliyeedna waxay ku noqotay wax fajacaysoo ama dheegag ninkii shalay soo qararay asaga iyo ciidankiisa laga guuleystay hadana inuu yaalo ka san marayaayo oo dhoolo tus baan sameynaya waliba hadalla aad iyo aad ajaayib ah oo ku tilmaamayay oo lahaa ciidamadan asagoo la hadlayo ciidada intii ay haraadiga ay meesha joogay oo ku lahaa quraanka ayaad ku suntintiin ama waa waajib idin ka saaran yahay oo diintu idin faraysa inaad runtii aad dhulkiina difaacataan isagoo dhul dad leeyahay ku gafaya hadalkaasi ma la oran karaa hadal qof maskaxdiisa ama maankiisa jooga waa uu ka soo وكسوة برغان كرايا بل أرنتا سيد وركتا بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله مركا لها وابحسنتا هاي مدن أبراني موسى بيحي يو أسنا من المنك اللي راح هذا أنا قلت هذا كدوان يري سوشيال ميديا هنا بريك باي خواه كي رقعتي محايا لي وحن ربع أرنتا سالا أين أنشيغو أو أشيغو عبد الرحيم أبراني وابديد أو 2008 بانديجيسان يلكن عبد الرحيم وهذا أول مسجد نمت في روسنا كله وهذا جمع يي وانك على الرجال بيدي يو طبعا خير أو ده بحر ربنا أسرع بقى وحن هل بينكم بلا بي أنا جو كل جاي 1996 أو ويلير وحن كل ده قال لهم يي نمك على واحد على ركتي مالك الموسى بيحل دور كنا وحن صار في السيشة هذا حسي على يفوز معي يو أول مسجد تدوبي صدق جباي بان كسم يي ما بعد ده هالك على انت بدنا وحن الله الله سو مالك أوردن luqadda idana waxaan ku tala galaa in iyaga laftooda kooda caafimaad qaba ay dhigeysan karaan marka qaranimadu waa haykal iyo haybad iyo luul hannimaan lahayn iyo dilalma hungureeyaan niman ay uqtaday hayso oo horeysa laftoodu oo xanuun hore hayaamaba haweystaan habar habar ka dheer dawladnimo loo isku xifaa hayeeshee markii been lahobo lagu hayaan guuray oo aad halosiga gasheen baad haliganteen soddon sano waxaad haysayseen maanta waa hadal wataa haybaan hore u jirin loo hadoodin irar Soomaali niman kan diin ma cafin dhaqan ma cafin akhlaaqna ma cafin waxay sheegaan been weeye waxay gowracaan xaraan weeye soddon iyo dhowr sanadood luqadii lagu la hadlayay umada umbaa walaal lagu la hadlayaa waxa xisoo darra ah oo wax la la yaab ah oo cirfiga iyo dhaqanka dawladnimada ceebkaana waxay tahay ciidankii la jibiyay oo aan ilaa iyo hadda la garanayn sababta loo jibiyay inuu ninkii jibiyay u khudbadeenayo ninkaas sideedka ninku haysta oo gudoomiye uu yahay isagu u hor fadhiya hal one word na kuma celiyaan ma weydiin karaan sababta Nuux taani uu ciidanka u hortaagan yahay isma weydiin karaan sababta Muuse Biixi wali hambadii soo hadhay uu doonay dadka inuu shido laakiin hal qodob baa hadaran hadlayo ninka la yiraahdo Abraano ninkani wuxuu tagay gobolka Sanaad iyo Qowdheer Boodigay halka laba reer baa kala degan labada reer luuqada ay doonayeen buu mudalbana ku hadlayay cidda dagaalkan doonaysa oo aan wali quusan dagaalkii horena waday iminkana xiiseynaysa inay dagaalamaan nabadana aan wax danihi ugu jirin aan xiiseynayn dagaalkana rajaynaya inay ka macaashaan dul iyo dhaqaale waa nimanka la jecel leenaa habar iyo isniman kale dhahado oo ceeri gaaba degan
markii uu tagay luqadda ku hadlay waa arkay marka waxa weeyaan khudbada waxa ka muuqanaysay xisoo darro waxa ka muuqanaysay qadiyad miyirqabka iyo aqalka ka fog nin la soo jabiyay oo maxaabiistii ugu badnayd laga hayo oo tirada aad ogtihiin ay aakhira ka aaday oo saanada aad ogtihiin lagala haray inuu maanta waxa ku hadla ceeb ay ku ahayd isaga ceeb ay ku ahayd kuu hortaagnaa ceeb ay ku ahayd inta uu matalo laakiin dawaaninkii garanaya dadkan caqligoodii ayaa fasax ku maqan mana garanayo inuu soo laabanayo haddaad fasad isaysidna waxaan rabaa inaan ku gabagabeeyo mar dhow farana haloda la galaya waa ka baxay wayahay insha allah waan kugu soo noqon doonaa sidoo kale dugsiye runtii barnaamijka qaybihiisa dambe waxaan kusoo qaadan doonaa gaaldabixinta iyo meelaha ay tageen madaxdaasi iyo runtii casuumadaha loo sameeyey iyo khudbadaha kusoo qaadan doonaa maanta maadaama ay hordhac tahay waxaan doonayaa inaan u tallaabo wax kaa weydiiyo asbuucii ina wadaartay runtii waxaa jirta arrin social media ay guud ahaan soomaalida isla qabsatay taasoo ahayd hadal ka soo yeelay runtii ra-iisul wasaaraha soomaaliya mudane xamse cabdi barre inkastoo nimba dhan uu u qaaday bal arrintaasi marka laga hadlay dhinaca outer state maxaa kaaga baxa adiga soo dhawow horta waxa weeyaan faysalow wax gef ah oo ah meel ka dhac ah in ra-iisul wasaare waddan dhan ra-iisul wasaare u ah oo 18 gobola inuu yidhaahdo outer state adaa igu og qofkii weydiiyey dib ugu cesho ya horta waa gef weeyaan xaal iyo xumeen ummadda soomaaliyeed baan ka siinaynaa inuu ra-iisul wasaaruhu saa u hadlo ra-iisul wasaaraha og inuu hot spot maanta uu yahay gobolka awdal uu gobolka awdal yahay kala iibinayo uu gobolka awdal yahay xaalad taagan oo geeska afrika oo dhan gelgelaysa haddana inuu ka gaabsado ka dhunto oo mar labaad baan ka taxsiyadaynaa ummadda soomaaliyeed hadalkii ay rabeen inuu ka hadlo uu ka hadli waayo ka dhunto oon ka taxsiyadaynaa arka wasiiradiisa qaar ka mid a waad ogtihiin meeshay gaadhsiiyeen ay leeyihiin dowladda soomaaliya waa dowlad italyar soomaaliya kii qalin ku difaacayo ku difaac kii af ku difaacayo ku difaac kii twitter space ka hadlayo ka hadal dhulkii hala difaaco waa wasiirada uu u yahay wasiirka koowaad weeyaan ra-iisul wasaaruhu laakiin anoo ku fogaanay hogaamiyahayga hogaamiye xigeenkayga obsiye magaca u bixiye mooga ah kaasaan raacayaa waayo warba ma hayo hadduu war hayn lahaa si adag buu uga hadli lahaa waxa socda midda kale waxaan la yaabanahay kitaabkan isku dhaariyaa talow miyuunu qur-aankii ku dhex jira mise jildiga sare uunbaa qur-aanka uga eeg sababtan saa u lahay waxa weeye ninka waddanka gadaya ee ummadda shalay toole dhiiggii uu ka daadiyey weli qoyan tahay ee istiin raba inuu dagaal kale u galo uu dhiig dambe u daadiyo ee haddana lagu leeyahay waxa rabnaa inaad sii maamushid waqooyi soo maha isdila waa isdila weeye dowlad cadaaladii markay timaadana laysaga hari maaye nin kasta oo waxaa faraha la galay maxkamad baa la hor keeni doonaa waana lala tiigsan doonaa sharciga insha allahu tacaala ra-iisul wasaaruhu hadallada meesha ka yeedhiyey buumka dheer u qaatay waxaan jecel lahay wixii madmada way jiraa shalay haddii esena waana lalaay lahay saaka iyaga wax dilay weliba inta muuqatay dileen inta qarsoon baa ayaa badan ay yidhaahdeen waxa dilay ma garanaysaa wadi ilaahay ama ma garanaysaa ay sumeeyeen ee lahaya cadaymo marka inuu maanta yidhaahdo madmada baa jira isagoo ka hadlaya dowladdii dhexe ee soomaaliyeed ee qaranka soomaaliyeed ahayd ee siyaad bare allah yarxamu maamulay wixii gaadhay baan weli ka dhayaynaa tan ay daadiyeen markaama waxa weeyaan piece of cake ba ma cake yaroo in yar laga jarjaray ba soo maaha bila aadan weliba maanta la hayo roof taa lamaba hayaba waayo waxay sheeganayaan iyo waxay buunbuunayaan lama garan karo tan waxaa la hayaa cadaymo suryooyaa la hayaa waxaa la hayaa maamulkaa meesha ka jira islaanta u qaabilsan aqoon raasi waxay ugu yeedheen oo leh laascaanood hala dumiyo oo boorama ugu hanjabaysay iyo gobolkaa awdalna ugu hanjabaysay harkaa iska soo saarina yacniye waa qaxaysaan haddaad waxa weeyaan ma garanaysaa hanjabaadahaasi waa wax qoran oo wax duuban ya marka waxaan leeyahay dowladda soomaaliyeed ree awdal iniga bari maayaan reer reernimo wax nigma weydiisanayaan
Soomaalinimo wax lagu ma weydiisanaya laakiin waxay la hadlayeen waa administration ka maanta dadka qalin ka haya iyagoo ah dad Soomaaliyeed state ayna wax weeyaan ka tirsan Soomaaliyeena degan oo na ahayn state maanta la aqoonsanayo aan ahayn ka hadal ka soo bix weydaan marka oo admir weydaan sharciiga u farayo dastuurku di wax weeyaan waa wax iyaduna ay nihayaan gudub aad ka gashay weeyaan oo ni qoran oo tomorrow nigu xisaabtan doona insha Allah ta'ala marka waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed way ku mahadsantiin ficilka ama qaabka responka uu qosamayseen sadalka ka soo yeeray rais wasaaraha wali bad waxaan qabaa inuu sir fakiyay loo baahneen waqtigeega in la sheego ha sir buu ka soo baxday waan ku mahadsantahay la dhinac kale maadaama nala wadaagtay subax salaaxi iyo madax salaaxi Allah idan waa soo soconay waa soo gurgureen waxaan bartan aan kala wadaagay ummada Soomaaliyeed iyo dhamaan inigaba Xasan Sheekh markii Masar tagay kor markii dawladda Soomaaliya la saxiixatay nuufiga Turkiga ASM ama Outer State Movement waxay u soo jeedisay si hawshan u soo afmeeranto in saldhigga badda ee ciidamada badda Turkiga laga siiyay ila way the contract be ku joogaya ciidan buu hurgoonaysaana ma jirto laakiinse waxa cad in waxaan u dhinac u socdo la og yahay oo ah wax sometimes waa kashikeysa in waxaan qaybka loo wadaa ay tahay soo muuso bix waxa raba in loo sameeyo taas dig jirag loo ma siin faysalo hadda ma samir ku tagi oo wasaxa oo la hubo oo 100% dawladda Masar wax weydiisatay inay seelac digtay inta u dhaxaysa xeer sheekh ciidamadeed Xasan Sheekh Wadi waa diiday oo wuxuu yiri may bur meelahaasan kaasi inay jilb iyo dhulka marka barta waxa cad in si toosa filo Soomaaliya ula shaqeynayso aqalka Morgan ee Hargeysa ku yaala taasna gif bay ku tahay ummada Soomaaliya laakiin waxa soo dhaweynaya oo halkay ku soo afmeeraya Soomaaliya waa 18 gobol federaalkii ha loo noqdo mid kastaana state-kiisa dib ha u qabto asoo yagleelo nin kugu jecel yahay ee ugu madan ee ugu lix jecelada badan ummada Soomaaliyeed qaran Soomaaliyeed haw soo dirsay dawladda dhexe taas ayay ka amba qaadaysaa waxaan hubaa marka ka baqayay inay ku fashilmaan oo ay noqdaan state failure oo dhexdoodu soo diiday ma garanaysaa des cunaan oo gobolada kala daw kala qaxaan raga ka baqaya waa raga maanta dawladda shisheeye ku tida kula jira waa dadka maanta u badan inay wadanka ku soo hoggaamiyaan yah inay ku soo hoggaamiyaan dawladda shisheeye oo dan interest kala kale marka faysal waxaan leeyahay ummada Soomaaliyeed horta ummad nool weeyi ummad la qasbi kara maaha ummad wax loo yeerin karo waxayna qaadan karin lana maaha marka ama qaran sheego oo shaambada maanta filo Soomaaliya taala haddii sidi la rabay uu dastuurka iyo sharcigu furayo loo sameeyo waa way sarifmi 18 gobol bay ayay kala tagi ha 18 gobol bay kala tagi marka waxaan leeyahay Soomaaliya ha noolaato Soomaaliya gacma haysato Soomaaliya meel kasto xaqdar ka jirto ha loo heliyo wax xaq wax leeyda way yahay aan kharan Faisal qodobkii ugu dambeeyay aanu dul taaganahay ku salaysan hadalkii mudane ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre waxa jirta dhawaan in hididiila badan ummada Soomaaliyeed ay dareentay wasiirka arrimaha dibadda mudane Fiqi markii uu howlahan aragnay uu sameeyay waliba Itoobiya asagoo si barar oo la hadlay una sheegay 20,000 oo shacab in magaalada Muqdisho ay ku dishay 2007 ilaa 2008 800,000 oo qof ay qahaan hantida Soomaaliyeed ee Muqdisho la burburiyay hadalkaasi oo uu ra'iisul wasaaraha Itoobiya markii hore uu manna sheeganayay waxaan ogeyn wasaaradda dawladda iyo hawada oo runtii ku qasabtay flight Dubai iyo Ethiopia Airlines inay ku soo noqdaan xindaabka sharciyeed labada qodob oo laba qodob aad muhiim u ahaa ayaa hadalkii ra'iisul wasaaraha ka soo baxay bulshada Soomaaliyeed in badan oo kamid ay la dheegagtay hadalladaasi waxaan ka xusi karnaa Soomaaliya iyo reer waqooyi Soomaaliland idinku oo wada socda inaad noo timaadaan marka dadku waxay isweydiiyeen ma laba Soomaaliya jira ma laba dowladeed baa jira taasi waa qodob qodobka kale waxa weeye 8 qodob ay dawladdu u aqoonsatay halista ama tubta la qaadayo ee ahayd in lagu soo dabaalo dalka oo qodobka koowaad uu ahaa la dagaalanka argagixisada qodobka labaadna uu ahaa sidii loogu hortagi lahaa waxa loogu yeero gooni goosatada marka ra'iisul wasaare markale
arintii uu asaga saxiixay oo uu arkay halista hadana inuu marka la yiraahdo gooni goosatadi iyo oromadiini iyo wixiini idinku shitaa hadana noo imaada hadalkaasi sideed u aragtaa soo dhawow بسم الله والصلاة والسلام على رسول الله مركب هاري أدور ما سنتين بدل أبرانه وحنا بين كوش يغني هو أنا جوهرت حسن شيخ يتيم كوه قاميو كهذا الكورو عن سكداي دل كان سومالي اللي راح دان هذا أخت فيهين وعد حسن فيهين والله يا بقى إن لقوا على تبوين هاي شان يلا بعدين كي بيشي مي 2022 وحلو ريجي تيم نقال رادسة وخد عبان شيشيها وقرن لماذا مثل لماذا عدالة يعيرا كالخطر وأركا من كلا يرى هذا حمسة ندر اللي يرى أويان يعني حداد حيثان تاريخ لسنة نكا حسن باكر صدي مبادئ حسن لي هاي أيو حباسني هاي حلك انتو هايين ولي بو عبري أركتي ديسا مالنتا ندي بدن باكسو غاري مالنتا أركتيس عبري وحي هاي مالنتو كهل دي قضية دا فلسطين يوحل لغو سمين ايو ودل بدن وصمار دا يفراقين ولو لا يراه هذا وحي أهاي شيء كده لما سيد أي عصر دولة جاتكم لكن أنا حرق أنا إن وحلا غرغري يو إن أنا قف وح وأمسية كحل إن أنا منافق إن ما تهاي يفلين مو حمسة ما نتاع شركة سعبري دي بدل ما تسوق قاري هذا إن دي بدين اليو أرين كان قضية دم كده عادي لس أنا سنتين لس الوقت صدق يلا بعدين في نمن كاسي ولو غلا يقانو سيدي بابلود او دغال كوسوني حسن شيخ اريد ان ادي وان غليي وحا كميدا ها دوغينتا لاس انا سبو بيلاد بلكا اسغا مدحوينه كا اه اسغا او دارتي علنكي بلوغ او هبا دكه لوغ ديليا سوركي سلا مولول بو خدان وحو تاغان يحي دوغينت سبو بيلاد دغال كا هله توتيو هله ودا هله حمسنا وا دغيدين وحي او كيري ساتور هيسان دلكني وفلي هي وزاره ورفاقنات تيفي ناشنال تيفي باكسرا إلى عد باكسرا هل مالين مسوى قادا وحي الله سعنا تدعيي تعسنا كمدرين تعسنا كمدرين بدل في دوخو كهل يوكرين إيو فلسطين إيو وغويق كوريا يدون دو كورهمي سادر فيد وإن دو قاتان لمن كان أجندها الفشق أيان واللغرة ماها أشخاص حرأة ماها لمن أركت أيليه من سعودة ورغبا لمن كان لورد يبي warqada ay Soomaaliya ku maamulaan sidee dabana maamul goboleedyada waxa loo yiraa loo sameystay ajende qarsoon baa laga leeyahay oo ay fulinayaan for example waxa idin ah dadkii Soomaaliyeed waa la kala xayiray aragtidoodana xurma aha hadaan soo laabto arintan isheeg Hamse uu ka hadlay wuxuu ka hadlay SSC inay wax ka maqan yihiin wuxuu ku shaqeynayaa aragtida Xasan Sheekh leeyahay tere gud example la waxa idin aan maamulka la dhaawo dal state laba goor waxa ka dhulweyn SSC maxay yalay SSC waa gobolka Soloodan waa intii badbaadada gobolka tog dheer ah iyo in badan qayb gobolka sanaa kamid ah marka la qiimeeyo oo la isku tiro koobo waa dhul laba gobol ka badan anigu odhanayo laba gobol ee badbaado gaadha laakiin laba gobol uu ka badan yahay maxay yalay half sanaaga iyo half tog dheer ah burco sator haysan magaalada koowaad ee gobolka Dharweey buu hadana magaalada labaad dulka ay ku fadhido iyintu ku kana waad kaan marka kama turjumayo dawladnimo kama na turjumayo qarannimo wuxuu qad wax ku dhisaya aragti uu Xasan iska leeyahay oo Xasan ayaa ninkan warqada u akhriyay u dhiiba midda labaad waxa ceeb gof ah waxa ceeb weyn ah oo gef ah oo taariikhi ah sabxistay waxay soo saareen gooni u goosatadu inay ka khatar badan tahay ashabaab sikin time na waa kan uu leeyahay gooni u goostada hoggaamiyahooda ha lagu daba fayo taas waxa markaa u tahay inaanay nimankan in mabaadi wax ku bisin inaanay u qeynaysneen waxa ay ku hadlayaan xusuus inaanay u lahayn wixii ay shalay ka yiraahdeen wax hadana inaanay kala hayn kala goynta wadanka gobolka labaad gobol iska dhan oo Soomaaliyeed oo xeebihiisa iyo umadisi wata ayaa la iibsaday iyaga ayaa u dhaartay qaranka Soomaaliya iyaga ayaa madaxweyne ra'iisul wasaare u sheeganaya waxa ay kaga toobeen waan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo oo waliba salaam u saaro ninka leerada fadhiga oo ah nimaan barxin aragtidiisa si sheeyahana aan keersiin qaranimada iyo midnimada waddankan aan gurgurkan ka gelin inta la xasuustana ah ninkii koowaad oo masuul Soomaaliyeed ah oo qarankiisa u heliyay sideed uu u heliyay qarankiisa
وحوجهلي عدو جدها أو كلاجيني وطنك هي عدو جدبدك كود أو إثيوبيا أو فكلها باللغة اليغان وحكلها باللغة إلى هينا جرنا يا أمة الصومال ما يخالكها وحكلها باللغة كتر كلمة يدفك الصومال بكو أيه وحكلها باللغة قيمها وطنك الصومال يقفك الصومال وجرنا يا وحوش يجي إن هذا رقيس أهين لغة الصومال يلغاها إذا لغة الصومال نوليها واللغة اللي قالها حسن شيخ وخطبة إسكو الحكارس كهيدو بطاش كأي إثيوبيا وخاند ودقلين أي أغاها اللي وخطبة وكبدو وانا رئيس الوزارة حمسة وانا وانا أطانو من فوم لغو بحسدي لنكن وفوم لغو بحسدي وحي الربي وصور أمد الله في سويا ما ترتو قبل ومثلو عضي سومالي باو شيرنا هيد ما ترتو قرانيمو إيا قبيات سوماليت أو حمباسي هيد محايا لي وحا حسو درعا إنه إكتان وحامان تأوغل كسعودة وكسعودة وددي اللاس عاند وعيكو ارتكي كريين تقال كلمان بالنبال دقال كسعوني واندران كبلاوان هدي آني أود إيدان لحين وحي أودين وحي لحين أود قانون ويبيع لفتو تيان وحي أود كريين تكت الله بقين إني عيدان أجيان وحي أود كريين تكت إني أقر مدانا بالبادية لكن إيجو أوفولين أي أجندها شيوه أوديبتي oo ah warqadda ingiriiska uu qoray wadanka Soomaaliya lagu maamulo taasay daba taagan yihiin weyna ka fog yihiin sheeyaa waxaan rabaa reer awoodar iyo umad Soomaaliyeed inuu sheego halka dawladda idinka ma jirto halka dawlad ah isku halaysan idinka ma jirto isku tashada idinka oo nolol la keenay la qaadan waa ka baxay aad iyo aad baad u mahadsantihiin inta aan ku soo afmeerayna barnaamijkayna gaarka ah maanta ee run ahaantii qareen Faisal ama Abwaan aan iraahdo iyo Dr. Duksi Afayenka ISM labadiina waad boodo maasantiin iyo dhamaan dadka runtii online-ka uga qayb qaadanaya aragtidoodana waan soo dhaweeyna aragtida martidana kulli waxa weeyaan waan qiimeeyna wixii gaf aana insha Allah anagana lagu soo xariiri doona dawladda Soomaaliya sida la sheegay waxay ummada Soomaaliyeed u tahay dawlad waa inay cadaaladda iyo sinnaanta ka shaqeyso wadanka Soomaaliyeedna wuxuu maanta u jeel qabaa muu raadin yahay in la adeegsado wadada dhabta ah ee sharciga uu ino baneeyay inta ayaan ku soo amri doonaa waxaan mar kale u hambalyeynayna maalinta weyn ee qiimaha badan reer SSC qaatumo oo runtii maanta u dabaaldegayay maalin aad u qiimo badan oo ay ku waayeen xanaad badan abwaano badan shacab tiro badan runtii ay ku waayeen maantana ay guranayaan sareedadii halkinkii ay u galeen